بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan joognaa Ubataale waa galab lay galab banilay Axmed Godo wuxuu yiri walla kana dilay kana dilay waa dilkii oo sidii u socda qaabka daraa waa dilkii aan idin sheegaynay ee qaabka daraa kii hore ee shalay la aasayna kaga hadalnay kuwa kale oo horay u dhintayna way jiraan waxa ka hadalay waxana ka hadlin intaas waa inta kale nimayo waxba nagu cusub wax nagu cusub baa jira waxa nagu cusub dadka waa la dili jiray waana la dayn jiray laakiin arrin ka baxsan oo aan islaamnimada ku maqal oo islaamnimada ay samogolayn oo xeerka Soomaalida ahayn oo bilow aadnimadu xataa ay samogolayn baa yaa nagu cusub saaka waa arrinta dadka intii la soo qabto la qaawinaya dharka laga dhigay rag iyo haweentii la iska horkeeyo haartii caadood baa dadkii la isugu keenay dhammaan dharka laga siibay waxa la yidhi ko qaaqaawan fadhiista halkii qof ee dharka isku adkeeyay waa la dilahayaa kow baa laga siinhayaa waxna waa wirigle waxna waa kuwan xabaalahooda tan Ubataale kor taagnaa shal galabna mid baan kor taagnay kuwa kalena geeri bay u muuqdaan waa dadkii dharka isku adkeeyay waa dadkii yiri dadka sidan ha laga daayo mid madaxa xabad laga dhufto iyo mid burka nafta laga qaado sidaas loo wada dilahayaa dilka sidaasa iyo waxa weeye dilka sidaasa qaawinta ka sii daran dadka la qaawinay waagii hore waxa jiray ummadaha way isdagaali jireen markay isdagaalaan dadka la qabtaa jiray oo gacanta lagu qabto dadka la qabto waana la dili jiray waana la sii day jiray nin baa la qabtay baa laba reer oo isdagaalay laba qabiil oo isdagaalay baa hadda kor nin la qabtay baa ninkii la qabtay waxa la waa lagu dili si waa inoo xeer waa lagu sii day waa inoo xeer waa lagu qaawin baa la sii waa xeer ka baxta taas waa xeer ka bax weeyaan intaas waa inta waxa xeer ka baxa ee bilowad malow ay soo galay islaamnimada oo galayna xeerka Soomaalida ku jirin qaawinta dheer dilka dadka la laynay inta markii aan ka gudbo ninka dadku aad carka ugu dheerajilay Axmed Yaasiin anigu lama yaabin waa nin qabiilkiisa la safan wasiir waa lagu magacaabay laakiin waa nin Ibraahiim qabiilkiisu la safayay hawshiisu wata ninka anigu dadka aan la yaabanahay kuma jiro taas waa midda kale dadkii dhexdhexaadka lagu sheegahay yaa dhexdhexaadnimadii ka baxay Kaarbalaaya lagu shubtay in Kaarbalaaya lagu shubtayna wallahi shakigama jiro kaar bay ku shaqaynayaan waa fadlan lacag ku shubo dadkii sidaas waa dadka xukuumadda ahaa ee dhexdhexaadka laga filay anigu waxaan leeyahay midan hadda qaabka ay ila muuqato nimayo waxa leeyahay aakhiru sabanka wax aan la arki jirin oo adduunka hore loogu arag yaa kitaabka lagu sheegay inay soo bixi doonaan waxaas waxa weeye waa calaamadaha kuwa say soo kala horeeyaan juudiga jabajuudiyo waxa la yiraahdo tutaal awriyo yaa soo bixi doona kitaabta awal lagu hay war anigu waxaan u maleeyay qoonkana waa ku yar ka soo horeeyay dalada xiirxiiran ee madaxa diiran ee xukuumadda hadda haya waa kuwii kitaabta lagu sheegay calaamadaha qaybtii soo horeysay inay taan balay kililka shanaad bay hadda ka bilaabatay ismaamulka Soomaalida waxa qabsaday xoon wax sidii dadka ugu dagaayo dadka dhamaysanay juudiyo jamajuudka la sheegi jiray taasaa dadkii qabsatay hadda goor waxaan taariikh u maqlay nin baa waxaa la yiri masaajid buu soo galay laga yaboohay masaajidka waxa laga yaboohayaa qof kasta xoolo geel baa laga bilaabay geel waa xoolaha kuwa ugu tabarta weyn geel baa laga bilaabay markii geeli la bilaabay yuunin cayda oo neefadiya lagu arag ba farta taagan saadana loodi baa la bilaabay suufartu taagay ana ku yabay labadii jeer baa ku yabay ari baa gacanta loo taagay 10 neef gacanta uu taagay markii dambe la xoolihi hal qoro saalay ninkii xoolaha badan sheegay ee geela sheegay ee looda ku yabay ari ku yabay war bal sheeg waxa sheegay wuxuu yiri ma ahayn waxba ma lahayn biyana xoolo mali laakiin waxaan ahabi cayd jibootay baan ahabi cayd iska jibaysan yaan ahabi warnimaya cayd jibootay oo caama jibootay oo jinni jibooday baa nagu degay oo sida xoonka loogu degay waxaan u sheegaynaa caalamka waxa in laga soo gaaro waxaan kaloo sheegaynaa federaalka cod baan u gudbinaynaa waxa codkaan idin gudbinaynaa waa kan shalay idin ka diidnay waa kii aadna dhahdeen yuuga hal baabiyo fal xun bay soo wataan waa kan idin ka diidnay idin ka hortaagnay dadkii idin ka diiday ana ugu horeeyay war maanta waxaan leenahay idinka naga qumanaa baabiyo oo mid ha ka reebinana alla aboodku yaalkana dhaafi sidaasaan leenahay والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
كده